waxaa mahadle ilaahay saaka in badan oo dalkan halgankiisii door muuqda ku lahayd halgankiisii horumarka iyo halgankiisii gobonimadaba door weyn ku lahayd allah idin hor keenay ayaa mahadle saaka reer faarax xumaarow anigoo aan ka wada gayoomayn waqtigii nagu yariyay xisdaha galaysaan waxaan iyadoo kooban ka hadlayaa dalkeennu marxaladii uu soo maray iyo se laynooga baahan yahay inaynu dhammaanteen heegan ugu ahaanayno horumarkiisa ka sii shaqayno u hanweynaano qabyaaladda ka fogaano midnimada dalkeenna ka shaqayno waxbarashada sii horumarino dadaallo arrintaas waa arrin u baahan ardada reer faarax xumaar iyo ardada reer somaliland oo dhammi inay hormuud ka noqdaan anigoo bogaadinaya maamulaha dugsigan faarax xumaar guuleed yuusuf iidaan iyo subaxdan qiimaha leh oo ardaydii iskuulka ahayd xasan jaamac xasan dayax iyo wageesyaashii aynu gobonimadan maanta aynu ku naaloolayna aynu ku helay xasan isagoo macalin ah ayuu halganka ku biiray qoriga qaatay ilaahayna wuxuu ku simay maanta inuu halkan ka warramo wixii uu soo joogay iyo dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee uu dalka jamhuuriyadda somaliland taariikhdiisa soo gashaday xasan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii 1948kii buuraha galay ee qoriga qaatay wuxuu ka mid ahaa colkaa jeelka madheere jabiyey wuxuu ka mid ahaa raggaa waxaan ku yidhi mar kasta oo halgan lagu jiray hormuudka ka ahaa isagoo macalin ah markii dambe ee dalkii gobonimadiisii uu biciyeyna xasan macalinimadiisii iyo tabaashiirtiisii ayuu dib u qaatay oo uu dalka ka wadaa ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo isagiiyo inta la midka ah ee halgankii dalkan ka soo qayb qaadatayna uu waxaan kuli runtii farxad iyo nololo ku nooleeyo xasan dhacdooyinka taariikhiga aadka u layaabka aan taawaday waxaa ka mid ah markii isagiiyo ibraahim dhegoyn oo ciidamkii daafristeetkii buuraa galay ay se u soo socdeen hargeysa ay dhinaca bari ka soo gelayaan ee se u socdeen ay marka dambe ka tallaabayaan naas abaarse ka tallaabayaan marxaladda adkeeda ay la kulmeen oo xusuusteeda lahayd waxaan idinku dardaarayaana taariikhaha ilaalisaan qortaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanayaa in xasan jaamac iyo inta la midkaaba aada loogu duceeyo aadna loogu sacabiyo runtii ilaahay amrigaada kuu barakeeyo halgan adag baad soo gasheen dalkeennina waa alla waa kugu simay dhallinyarada waxaan leeyahay halgan ka hor markaynu ku jirnaa waa inaynu waxaan ku yidhi habluhu ay noqdaan sida khasre kaliil iyo hibe iyo adna aadan ismaaciil iyo qaar u heegeen inay horumarka dalka runti ka sii shaqeeyaan oo ay waxtar la ahaadaan inamaduna saasi la mid ah sida xasan dayax iyo maxamed kaahin iyo muuse biixi iyo maxamed cali iyo lixley iyo haragwaafi iyo waa inay cid ay ku dayanayaan dayibgure iyo quule iyo waa inay cid ay ku dayanayaan oo hidaysanayaan ay jirtaa faarax xumaariyo dadka halgamayaasha aada iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan hadal ku soo ururinayaa ilaahay garabkiina hadal ee faarax xumaar faarax xumaar ha noolaado faarax xumaar ha noolaado somaliland ha noolaato idinkuna noolaada